malaan sharci ka shaqeynay in anaga yiraahdaan sharci baan ku dabaqnaa waxa jeebkooda kala soo baxay we never accepted that thank you anaguna dayna iyagu sharci darar ku socdaan baabana arkay marka wixii waajibaadkooda shir gudoon aan u dooranay sameyn kari laayno anaga doonay marka inay nagu abuse kareeyaan oo yiraahdaan maalin kasta ha maqnaanina sidii iskuul ay maamulayaan ay tahay meesho iyagii ba talaabo qaadi karin halwaan ah loon in ganaax la saaray xilibaanka maqnaaday talaabo la qaado xirooshaadka ku qoran tahay su'aalaha de gudoomiye Cali Xamud weydiyay marka aniguna dayna iyagu sharci darar ku socdaan baabana arkay xirooshaadkayga waxa ku qoran gudiyada goolo hal sanadood ba madaxweynadkoodii gudiyada goolahayga laba sanad barmaraya ay talaabo qaadi kirilay ay isku shaandeen kirilay marka wixii waajibaadkooda shir gudoon aan u dooranay sameyn kari laayno anaga doonay marka inay nagu abuse kareeyaan oo yiraahdaan maalin kasta ha maqnaanina sidii iskuul ay maamulayaan ay tahay meesho iyagii ba talaabo qaadi kari la marka dad iswaye aan u soo baxay markuu sharcigoodu shaqeeyo ee awoodooda iyo mas'uuliyadooda shaqeeyso ayay marka anaga isla xisaabtanka ay xaq noogu leeyihiin marka dadnimadii kala maqnaana oo weydiin doonta laakiin anigu anigii joogay marka saasan uga soo bax malaan sharci ka shaqeynayn in anaga yiraahdaan sharci baan ku dabaqnaa waxa jeebkooda kala soo baxay we never accepted that. Thank you. MashaAllah, so do wada. La jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121